داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالي وعنو ناكس صاحب بيال ملكس دوني ديكا جوكتان كسر وادا مانتا يو ورقا قوة وين عيارها شانل كيني وحن صوغا دا دونا مانتا ورقا قوة وين عيارها رونالدو حالي وادا لي او حدا ريكور كيم يو غاري معاها كعو سوب حالي او دا قو حيابا وسمي انجريسكا او مركي وقوه ريسي مدة من سنة كدب لقرا عاو عيارها جرا من ايطاليا يا اسبين ورحي سبادن بانو صوغا دا دونا او عيارها كسابسن ورقا قلو ميسانين عيارها ان ايجي دونا مانتا وحاكمي دا برشلونة waxaa lagu baaqayaa ninkan Cusmaan Qabaare Cusmaan Dembele in iska ganaaxo yaani garax la duligo maxaa yeelay markay kooxda u baahantahay waa ka iska maqan mar waa dhaawac yahay mar uu ganaaxnaado war wuxuu taray ma laha ganaax baa la yiri baaqay maadi weeyaan oo ciyaartay horo Barca u soo ciyaaray wali waxaan soo qaadan doonaa maanta Pogba xaaladiisana uu ciyaari karay kulanka derbiga ee Manchester United iyo Liverpool baan u eegi doonaa iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Chelsea ciyaartay ugu horeey qaadan doonto marka suuqa loo furo hadaba la cadeeyay bisha January wali waxaan u eegi doonaa warar kale oo ku saabsan ciyaaraha ayaa maanta وانا هذا الجنة الكعوز بساحب النقوع ما مادي كرتاس وبسكرابقا سياد مركز تاوها شو وقت كستا يا ساعات كستا معلوماتك قدن بيع عيارها واركوي تاريقها واركوي تاريقها وارو الجنة الكينا قدر فني شو يلوك هوسي يلا ما انت وحاو نتكو صوب بنقلي تاريق ذا نيكا وين إلا جنتيقا زيزو زيدان مركز تاريق ذي سؤالك ذنيكا كاد مغشو أما أداوتو waxaad dareemaysaa inuu ahaa mid kamida ragay ugu fiicnaa kamal daarigu haduurana baahayn kan ugu fiican saddex la afarta ugu horay uu kamid yahay ugu fiicnaa kamal daarigan odaygu maqaar uu ku soo raaxaystay taariikhdi halka bay ku talaayo isaguna subscribe saar channel ka ayay aamada ku tur waxaana barnaamijkeena soo gudbintiisa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey waxay ku fudaynaysaa way ardayda u fudaynaysaa inay waxbarasho ku aadaan Turkiga ganacsatada inay aadi karaan halka waliba qofkii caafimaad doonay inuu ku aado Turkiga ama dalxiis ku doonay inuu ku aado Turkiga waliba hadii aad doonaysid inaad dhulka gado Turkiga ama aad guri ka gadato intaba waa lagu cunamada iyo Go Turkey ayaad kala xiriir karaysaa ardaydu waxa lay waqtigii waa gabaga wax barashay bal hadaba ka faa'iideysta waa telefoonada kala 5652 ama 5682 Go Turkey waa tahay bal maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee jalalkeenu baan soo qaadan doonaa saaxiibada ee meel kasta dunida ka joogtaan maalin waxaan baan idin leeyahay waa yahay ciyaarii xal la ciyaaray Ingiriiska waa la garaacay oo marada laga dhigay Czech Republic ayaa xalay laba gool ku garaacay gool u dhaliyay Harry Kane ayaa laba gool lagu bedelay Ingiriisku xalay waxa soo gaaray guul daro muddo dheer aanu soo gaarin Portugal waa badiyay isaguna Luxembourg buu saddex ku dhuftay Bernardo Silva iyo Cristiano Ronaldo iyo Cancelo Guedes ayaa goolash u dhaliyo odagu ma joojinaya ka war ilaahay amarkii xal odagu waa dhaliyay marka la Cristiano Ronaldo oo Ronaldo waxaan kaaga sheegaya odagu ma joojin uu gool dhaliyo xataa da'diisa way ma joojin karto oo isagu magaci Masar Unstoppable si kale u dhah Masar lama joojiye da'diisu xataa ma joojin karto walaalkayga waxaan ku leeyahay rag si celis maal iska dhig ninkan cimaamadiisa waxba garab ka ku haysan baan ku leeyahay war waa ninka da'dan jira ee sidoo kale far jirka jira asdana afar sano jira ee William gool ku joojinay ma joojin karaya goolasha inaan uu dhimanayo hadaan uu gool dhalin ha diinigiisa ku shaqeeya goolka sagaal gool ayuu hadda Ronaldo dhaliyay shantii ciyaarood la soo dhaafay markaas baa lagu leeyahay asdana afar sano jir weeyaan waa sababta aan ku leeyahay dadis xataa ma joojin karto sagaal gool ayuu hadda u dhaliyay baa lagu leeyahay Portugal shantii ciyaarood la soo dhaafay marka ninkan nin caadi ah maaha hadaba wargeysada qaarna waxay leeyihiin Ronaldo uu gaaray rekordkii 700 ee gool halka kuwa qaarna ay leeyihiin wali hadda wuxuu joogaa 699 gool bay leeyihiin laakiin majalada qaar isbeen waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu xali gaaray goolkiisa 700 ee taariikhda uu gaaray oo waxaanu noqday ciyaartoygii lixaad ee taariikhda kubadda cagta 700 oo gool ka dhaliyay buu gaaray wali wuxuu dhaliyay goolkiisa 94 ee xulka Portugal wuxuu waqti yar u dhawaan karaa inuu gaaro rekordka ninka ugu goolasha badan dhanka xulalka ninka lagu magacaabo Cali Daaci oo dhaliyay 109 gool marka odagu goolasha xulalka 94 buu gaaray taariikhdiisa gooleed xul iyo kooxna wuxuu gaaray xaliba leeyahay 700 oo gool buu gaaray baa lagu leeyahay master lama joojiye 94 gool u dhaliyay wadanka Portugal waliba waxa leeyahay shan gool uu dhaliyay kooxda Sporting Lisbon Manchester United oo uu dhaliyay 118 gool Real Madrid oo uu dhaliyay Real Madrid uu dhaliyay 411 gool iyo Juventus oo uu dhaliyay 32 gool taasba waxay ka dhigaysaa lagu leeyahay inuu xalay odagu gaaray 700 oo gool halka kuwa qaar ay leeyihiin wali waa 699 gool kuwana waxay leeyihiin waa 700 oo gool oo waa kaayi goolasha ku tirinaya wadamada ugu jecel isagu waxa weeyaan ugu yaraan mishan uu ku leeyahay waa Sweden Latvia Andorra Armenia waa wadamada ugu jecel yahay kooxaha ugu jecel
جعل هنا وسافيليا ولا تدوغلو كدلي اتلتيكو مدريد او شيلا تنغلو كدلي غاتافي او سدحلا تنغلو كدلي سالتافيو ولا بات كدلي يا برشلونه او كدلي 18 جول مارك لما جوجي حالي 700 جول بو غاري بالي هي او شالي لو مو دين بال لو ما دينين بالي هل با ودمن هل خار اي لين ولي هل جول مو باهي هي لو با ودينيت باي لين مارك اسغو حدا وخا للي هي اودو ما دوقوبين اسك جيريانو ايدين دردرين سغال بو حدا للي شنتي عيار لا سو دافو برتغال وعياري ودمدا كلي حالي اي لا غراعي ايغلا مادام حالي guldaray soo gaartay waa guldaradii ugu horeysay ingiriiska soo gaartay muddo 10 sano kadib oo markii ugu horeysay ingiriiska baa lagu garaacay tartanka koobka adduunka isreebkiisa ama tartanka yuroga guud ahaan intaba tartan caalami ingiriiska lagu garaacay waxa ugu dambeeyay October 10kii 2009ka 43 ciyaarood ingiriisku ambitin ahaa baa xalay laga badiyay Harry Kane ayaa isna noqday xalay kaptanka labaad ee taariikhda Ingiriiska isagoo kaptanka wadanka xiran ama iyo kaptanimada wadanka hoggaaminaya xiran ama hoggaaminaya wadanka markuu ku soo bilaabay safka wad gool badan dhaliyay yaani ciyaartoygii labaad mu noqday isagoo marada wadanka kaptanka u ah yaani isagoo xiran marada kan ee kaptanka ah isagoo xiran ninka ugu labaad ee goolasha ugu badan Ingiriiska mu noqday xalay Kane goolkii labaadnaad mu Ingiriiska u dhaliyay isagoo kaptan u ah wadanka Ingiriiska safka ugu soo bilaabay halin baa ka badan waxa la leeyahay waa Vivian Woodward ninka oo 3 gool Ingiriiska u dhaliyay isagoo marada kaptanimada xiran intii u dhaxeysay 1918 caawsa walaal ciyaaraya xeeraha hulalka Georgie Erland baa inuu ciyaaraya oo saacadu imaanta soo galeysa waa 4 taglinba ciyaartoodu soo gali doontaayo waliba Denmark iyo Switzerland iyana waxay soo galiyeen todobaad fiidnimo caawu waxa ciyaaraya Norway iyo Spain waxa ciyaartoodu soo gali doonta 9 ka habeenimo 4 daqiiqo 10 ka habeenimo run bay inuu soo gali doonta Italia oo bari hanaa ku xasan caawu Greek uu la ciyaarayo waana 10 ka habeenimo oo rubi dhiban marka waa kaayo ciyaari xulalka bal wararka ugu waaweyn maanta ciyaaroona soo qaadano wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waxa maanta kamida Manchester dhibaato kale oo dhaawac bay sii galeysaayo iyadoo ay Manchester la ciyaarayaan cadawgooda ugu weyn ee Liverpool marka la gaaro October 20kii marka laga soo laabto ciyaaraha xulalku yaa ciyaaraha xulalku marka laga soo laabto kulanka ugu soo horeeya yani Premier League marka la soo laabto waxay la ciyaarayaan Liverpool haddana waxa soo baxay warar sheegaya in ninkii Pogba uu dhaawac ku maqnaanayo ciyaarta inuu seegay u badan tahay waxay warar ku leeyihiin shaki waxa laga qaba in ninka Faransiiska uu dhashay ama Frenchmanka ah inuu garoomada seegi doono ilaa inta kaniman October marka Pogba kuma soo laabanayo lagu leeyahay derbiga Liverpool iyo Manchester ku dhaxmaray Old Trafford ya war walay warar weeyaan war Liverpool bal nasiibkeeda wariyo ilaahay aan markii ya nin meel u socdo ma ka qaba kartaa ninka markuu horyaal qaadi rabo ya kooxda ka soo jeeda xataa walow wareerina macna iyadoo Martial iyo aya kala dhaawac la lahaana haddana Pogba sidaa u malug leeyahay waxa war ku leeyeen Pogba shaki weyn baa ku jira leeyin uu ciyaari karo kulanka derbiga ee Liverpool iyo Manchester ku dhaxmaray Old Trafford marka ciyaar xulka laga soo laabto aan waa qaran in horyaal qaadaro macna asagna dhaawac ma galayo kuwa ka soo horjeedana maalintii ay la ciyaaraya meel la marmara xilli xun ay gool ka dhalayaan ha ayaga kubada qaadana gool kortiisa geeyeen sida la saro kale kadibna waa laga dhalayaa kooxda kale ee Manchester ama ay hakisa Liverpool isleeyana nin baa yara ka dhaawacmaya isii waxba uu rabo dhahayo war aduba horyaalka iska leh sanadka kanu oo ninka kale yiraado Pogba inuu seegay u badan tahay leeyahay dhaawac baa wali qabaaba leeyahay Steven Gerrardna waxa war ku leeyeen dalab wuxuu ugu yimaaday kooxda Basic taaso waxa raba inay kuwa ka ay ka dhigtaan tababarbay doonayna ku bedelaan Abdullahi afsi ninka la yiraahdo kubad dalan bay doonayaan ninka banig wanaagsan buu ku sameeyay Steven Gerrard Rangers waxana soo dalbatay mid kamid xogaga uu weyn tokiga ee Basiktas marka Gerrard new tababarimadiis aad baa loo amaanayaayo hadiiba Basiktas xitaa iraadinayso war kale inuu ugu miisan ciyaara waxa jira maanta kamida Chelsea waxa leeyahay wax rajo ka qabaan suuqa loo furo bisha January inkastoo ganaaxdu yahay laba suuq inay ka maqnaadaan haddana waxay rajo weyn iska ka qabaan oo ay u tagayaan maxkamada ugu sareysa kubada cagta way tagayaan oo ka dacwoon doonaan iyagoo weydiisan doona in loo fasaxo suuqa soo aadanay January hadii suuqa loo fasaxo leeyahay Chelsea ciyaartoga ugu horey qaadan doonto bisha January wuxuu noqon doonaa lagu leeyahay ciyaartoga Phil Chilwell oo dambeed kubad ugu ciyaara kooxda kubada cagta Leicester Man City mar raadin jirtay waan inaad u qatar badan xitaa Manchester Barry aan raadinayso marka waxa leeyahay Chelsea hadaba way sii sheegtay ama hadaba fartay ku sii fiiqayaan oo ishiba ku hayaan sidii ugu horey sameyn doonaan waana ninka leeyahay Ben Chilwell oo nin aad dambeedkiisa bidu fiican yahay ninka Ansu Fati ha waa u diiday inuu ciyaaro wadankiisa uu ka soo jeedo Gani Bissau shay waxaanu ka doortay Spain hadaba tababaraha xulka Spain ninka lagu magacaabo Moreno waa Roberto Moreno wuxuu cadeeyay in uu inay macquul tahay inuu ninka kan ee faati u xulan doono ciyaaraha Euroga 2020ka wuxuu leeyahay oo maxaa diidaya inaan wiilkan tumi la xirka ku darsado liiskayga ciyaarto iyo ciyaari doona marka la gaaro ciyaaraha Euroga 2020ka marka wuxuu tababaraha wadanka kan Spain u cadeeyay in Fatiyare uu ku dari doono xulki Spain ciyaaraya koobka Euroga ee 2020ka wariyaha Fati ma wiil la buulbuuriba mise waa iska rooyay wiilku horta wiilku labada ciyaarood Barcelona horta waa walaal goob iska dhalinaya laakiin ma gaarsiisan yahay heerka ciyaartoy qatar badan uu yahay mise
wiilku waa la buunbuunay sidii noo maanta dhan waa la faatifaatiiniya war wiilku miyey la buunbuunay miswa u qalbo waa laacib wiilke faati xulka isbaniin lagu daraba laga yaa u leey macalinka ciyaaraha koobka yurub ay soo adan waliba ciyaarayna waxa maanta kamida Chelsea dhaawacba kala ba galay ninkii kanti ha dhaawacba xal soo gaaray dishamna uu saaray marka ninka la yiraahdo Ngolo Kanté xaaladiisu waxa ka hadlay tababaraha wadanka kan ee Faransiiska waxaanu dishaan u cadeeyay in Ngolo Kanté uu dhaawac soo gaaray waxaan ka baqay inuu leeyahay xaaladiisa khatar geliyo marka laba oga intuu garoomada ka maqnaan doono ninka lagu magacaabo Ngolo Kanté marka Kanté wali xaaladiisu bari aanu dhaawac buu ka bixilayo xalina marka laba dhaawac loo saaray baa leeyahay tababar wuxuu leeyahay inaan khatar geliyo baan diiday Philippe Coutinho waxa la sheegay inuu ka caawinayo Liverpool inay qaadato weeriyahanka khatarta badan ee Thomas Muller waa gaarin jeer ka baxo kooxdan Mijan ninkan sidoo markuu u tagay Liverpool ninka la yiraahdo Philippe Coutinho sidoo u tagay Bayern Mijan waxa kaad noqday Thomas Muller waxaanu kaad ahaa shantii ciyaaro la soo dhaafay hadaba ninkaas oo jirka Muller wuxuu go'aansaday inuu Mijan isaga baxo waxaana mid uu suurtagelinay Liverpool ciyaartu lagu magacaabo Coutinho oo booskiisi qaatay Muller sidoo Coutinho u tagay Liverpool Bayern Mijan u tagay booskii Muller isaga baxsaday marka Muller uu caraysay inuu baxa laga yaaba Manchester kastoo doonayso hadana club ayaa ninkan rabay baa leeyahay inuu la soo saxdo 2017 isaga hadda loo arkay inuu qaadan karo marka Liverpool waxa suurtagal baa leeyahay inay qaadato Thomas Muller oo waxa ka caawinaya Coutinho kaas oo ninka keed ku haya waliba ciyaaraha waxa ina maanta ugu mimisan Fellaini wuxuu leeyahay aabahay anigu iska dhahay laakiin aabahay ma dhihin Fellaini wuxuu leeyahay Jose Mourinho in Manchester Azilan uu qalad bay ku ahayd ilaa Mourinho asagu u roona tababare kasta nin buu roon yahay uu jecel yahay waxa hubnaa in Mourinho uu jeclaan jiray ninka lagu magacaabo Fellaini markasta waa Fellaini jiray waa Fellaini jiray waa Fellaini jiray Fellaini Mourinho wuxuu leeyahay Fellaini markuu wuxuu leeyahay way casileen buu leeyahay xilli uu dhisiray uu leeyahay koox aad u adag oo Manchester ah yaani wuxuu ku tilmaamay inay gaareen go'aan qaldan madaxda Manchester kaas oo xilka ka qaadeen buu leeyahay Master Jose Mourinho wuxuu leeyahay Jose Mourinho waxa uu ahaa nin Manchester dhisay buu ahaa aad u soo hagaajinay buu ahaa laakiin intii dhisitaanka uu ku jiray Manchester uu dhisay uu leeyahay bay kuwa kanu raacdayeen buu leeyahay marka wuxuu sheegay madaxda Manchester ay qalad ku galeen inay ciiriyaan Mourinho anuu marka waxaan raadaa waa aabihi Mourinho micnaha ninka kanu Mourinho waa koolkoolin jiray falaani buu jeclaa Mourinho falaani yaa laacibkiisa ahaan jiray Arsene Wenger wuxuu ka hadlay arinta ku aadan istarin inuu ku hirdhow yahay labada nin ee Ronaldo iyo Messi wuxuu yiri waa taas been yaan been isku sheegay buu leeyahay cunugaas nin kaptaas loo gelin buu leeyahay ma gaari karin nimanka ka buu leeyahay waa nimanka uu leeyahay waa nimanka 10 gool lanay buu leeyahay ayuu leeyahay 10 sano u dambeeyay waa 10 gool la farnay buu leeyahay ma dhawuulay inay kuwa ka u gaaro laakiin yaan loo gelin buu leeyahay kaptiisa ninkastoo iska fiican yahay oo kamid yahay ciyaartoy roron hadana ma gaari karo leeyahay labanka ka ay tagay ee Ronaldo iyo Messi ninka la yiraahdona Digay iyo Kepman waxay isku hayaan goolka koowaad Spain oo yaa hadana caawa ku soo bilaaban doona waan arki doonaa baryahan Kepa ayaa la doorbidaa Digay si waa laga yaabayaayo Master Gomez iska noqday Kepa wuxuu ka hadlay dagaalka isaga uu ku dhaxmaraya Spain ninka lagu magacaabo Digay Kepa ka hadlaya wuxuu leeyahay dagaalka labadeen noo dhaxaya waa mid caafimaad qabuu leeyahay yacni dagaalkiina meel xun ma joogu leeyahay laakiin anuu hadii la isafo waan ku faraxsanaa hadii isagu la safo uu ku faraxsan yahay waan tartamayna tartanka waa caadi u leeyahay laakiin dagaalkiina ma joogu leeyahay meel aan qoray isku qaadan u leeyahay labaduna waxay isku hayaan goolka koowaad ee wadanka Spain cidda u galay ayaarayna sidoo kale waxa ugu muhiimsan maanta ninka Jose Mourinho yiraahdo waxa wax laga weydiyay inuu ciyaartoga ugu fiicnaa kubadda cagta ku daawaday ma Ronaldo mise waa Messi mise waa Dalimo wuxuu leeyahay Ronaldo iyo Messi waa laba nin oo qatar badan oo muddo soo ciyaaray 10 sano ugu dambeeyay ciyaaraha soo haystay ugu yaraan muddo 15 sano ku soo baashaalay kamal daari uu leeyahay laakiin wuxuu leeyahay markaan ka hadalno xirfada iyo yaani markaan ka hadalno uu leeyahay xirfada labada ciyaartoy ka marka loo fiiriyeen oo uu leeyahay midna ma gaaray uu leeyahay Luis Nazario Dalimo yaani wuxuu leeyahay Messi Ronaldo iyo Cristiano waxa ka fiican buu leeyahay ninka ka hayo Ronaldo weynaba ka fiican marka xirfada laga hadlayo leeyahay dhan kalena Rivaldo ayaa ugu baaqay kooxda kubadda cagta Barca inay ganax duligaan Usman Qabar maxay la Usman Qabar waxa lagu haysta malaha markuu ku fiiri ma ornin aan maalkasta ku ciyaari muxuu ku taraya bal fiiri markuu laba kulan ku ciyaaraa ma hal kulan si fiican kugu ciyaaro bal fiiri habeenka Sevilla gool ruux badan buu dhaliyay markaas tiraado ar Usman wallahi laacib markaas tiraado hadana waa ka dhaawacan yahay ama waa ka maqan yahay markii hore hal kulan duu ku ciyaaro waa ka dhaawacan yahay hadda wuxuu ku darsadaba hal kulan buu ku ciyaaray waa ka ganaaxan yahay war nin le ma taqaana markasta aan ku joogi karin muxuu ku taraya wuxuu ku leeyahay qalad bay ahayd inuu roosa qaatu leeyahay kulankii Sevilla uu garsooro u caayo waxa uu leeyahay ninka Barca ganaaxdo muxuu taraya nin aanan xilligii saaxiibadiis ay u baahnin aanu heli karin Messi wuxuu ma taqaana Cismaan Dembele waxaan rajeynayaa inuu caafimaad qabo wuri inuu markasta caafimaad aado maxay ilaa sanadkii la soo dhaafay xilli kasta aanu baahnin uu naga maqnaa wuri marka ciyaartoga maxaa uu muxuu ku tooray ii sheeg maxaa laga shansanaya wal markii hore dhaawaca lagu nacay dhaawaca haduu ka badbaadin ganaaxu ku darsaday warina laba kulan ku ciyaari karin muxuu ku taraya Rivaldo wuxuu leeyahay ninkan khalad buu ku qaatay oo kulankii Sevilla hal la ganaaxay uu leeyahay
وحل أخبار كرامها بولاي هاي مركي كحدو أي أبا هانت يسوي هدوبه كم غنانا يو وروح له هسك وركنوا سيدي سفالة سك جناح بولاي إبلا داو على غي يا برا هذا نجناح وكود درسي وركب قفور تاج محاكو قلنا يا عنو جرو الدنيا دقني بات هاي سعد بات قفور كي حنا خنا غيسا ومحاكم تاكو قلنا يا قال ذي ووين أبا محنا غي نوش غيسنا يا ورونا ذي ما شو درت واو مركي فالدو حكومة غي عثمان دبل إلا جناح ما يقول كوا حلو نعي جوتم كوا عياري كرا مركزت واك هذا وعي واك هذا وعي واك هذا وعي داوعي وحقوق درس هذه دد عايز سوى لقنا حد قصوري مركو عاي وانت بانكوك وين النمان تعياره سيدا ينبت قريو